مدنها وودك سانغور هنربول عبد الرحمن بور يهيد يوثف أمة أيامان تمعاونة دواء جارسيين تولد الدلالة ميدي حلقة ودقاتير تيوثف أمة أي سميين بارتان تلعلن يدوين بلاشا سي لوكال ما يؤمد دنيرتا ايانا وودين أما بكفو قوبها عافيماد مدن عبد الرحمن بور أياس أدوى يددال كدلنت إسكاس تي يوث فأما سيوع عويان بالشدودة وحون الشيء سياسية إن يودي دونان ددالك يقربستاج الشعبك أي مثلا بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحالي ده عبد علي محمد وضياش الدلول وانكم يا مثلا وانكم هاي وانكم فرح سنة إيمان تم مشروع عن داود نلول في ديي دقاتير تن إسصاب بحسي ويلشن صومالي دا مسلمين تا وهجامين هاي MCA عبد الرحمن بور حاج علي مركا واتكم هاد سنتين يرجع كسو شقيي أو رج بضم بارين تاس كسو شقيي أو عدة عبد النور بشار صلاد علي حسين مركا أرين تاس عن كفر حسنا هاي ما أنت ضد بضم بعمشن كفا إذا يستي واد مه سنتين واد مه سنتين ما هاد بان إذن علينا هنا ما أنت ضد بدن أدن لي وهو ما أرتم سبتالك جاري لا أم الدقيقة أم السي أبا ماجي كفى إذي وما أنت داوك هلا مشعوك كان لو في ذي وأن كل ما هالسنة أنت كسر شقي سي وهجامينا يا عبد الرحمن بور واد مه سنتين واد مه سنتين أنا جو حالي ده نحكي سو حنا يقدوا محافظتك وعن كارم يا ماشين ما أنت أرنت أنا يكاد عدي أو دلال الله يرهدو وحن مهدو علينا ولا لهنا دلني رضا أو إيه هو جامين هيان دت كده شين دلالة ميدي وارين تنك غيب قاتي أو دلال فرب بدن موجي وقت بدن نجلي سيد ما أنت مراها ما أنت لو جاري لو هي لها ما أنت ما حكفا إذا سنة هيان دت أتساعد إلى الله بقول كرو دافع هيان مشروع عن كفا إذا سنة هيان الحمد لله رب العالمين دت فرب بدن أو حنو صناعي نداوين أي وحلوك يعني قري وذا يجو جوان dalin yarada aad baan ugu mahadcelinayna youth for umma een dadal iyo iyo waxyaal fara badan bay sameeyeen waxaan soo kale u mahadcelinayna mooshimaaga MCA sida uu maxalli jiray oo qayb qaatay barnaamijka maanta saaka ayuu noo imaaday ilaa haddana uu nala joogaa sida uu maxalli jiray oo u muujin lahaa asaga booska uu taagan yahay ka madax ahaan iyo MC ahaan asagana aad baan ugu mahadcelinayna waxaan codsanaynaa youth for umma dadalkay wadaan inay hor u sii wadaan oo maanta tuulooyin fara badan baa looga imaaday dadaalkooda ay u sii muujiyaan ilaa iyo laamiga kore Sanguri Ward waa wad aad weyn marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna I want to take this opportunity to thank Youth for Umma organization for providing free medical camp to Dololo Midi community. I also want to take this opportunity to appreciate the area MCA Mr. Abdirahman for his support throughout the preparation of this program. I also want to sensitize the other doctors to also come back to their community and support the communities who are not having basic health care because a center like Dololo Midi does not have a dispensary or any other near zone of hospital. We also want to take this opportunity to ask the county government through the support of the area MCA if it is possible for a construction of a two-room dispensary. That is a request that the community members has asked me to air on behalf of them. Thank you very much. Waxaan rabaa inaan mahadweynu celiyo ururkan madax banaan ee loo yaqaan Youth for Umma sida maaragtay habsamada la maaragtay sacrifice ka uu sameeyeen dadkoodii maartay ee Garissa County qasatan Sanguri Ward qasatan dadweynaha ee Dolomidi marka waxaan leenahay Youth for Umma area MCA qaban qaabiyashi waxaan dhan isku soo dabareen dhamaantii waxaan leenahay maasanidin qoraxda aad u kul waxaan leeyahay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu daktar Muusa wa aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu aan magacaydu waxaa la yiraahdaa Cabdi Aziz waxaan ka mid ahay dhaqtariinta Youth for Umma ka socdaan saak waxaan soo gaarnay tuulada Dololo for free medical camp inaan ka qabanno daaweyn dadka aan u fidanayno oo bilaash ah waa meesha sagaalada aan hayno Garissa County degmayaasha ku diwaan aan hadda balabala sub county oo kala marka labadan ku soo noqonayna waay markii hore saaqaan tagne haddana hadda Dololo imaane Youth for Umma waxay ka kooban tahay dhaqtariin oo dhalinyar dhaqtariin ah oo is arursadeen oo ayuko isku kalmeysanayaan sida umadan ku nool wadankan oo na xagga caafimaadka isbitaal qabin dispensary qabin daawo ay ku gataan lacag ay ku gataan daawana haysanin
isbitaalaha ka fogiino gaariga iyo wixii isla helayeen inaan meeshooda ugu tagno aan ku daweeyno wixii meeshaas lagu daweyn karo wixii marka aan u maleeyno inuu meel kale u baahan yahay sidii meeshaas lagu qaadi lahaa oo isbitaalka weyn lagu geyn lahaa aan ka caawino meeli hore aan tagi jirna dad badan oo waxa jirta qaar kood aan ka soo qaadno meelo fog oo qalin loo sameeyo oo isbitaalku ina gaarisan geeyne marka anaga dhalinyar waxaan nahay oo dhaqtarin oo soo arursatay umada ina caawisa wax kale ma ka socon anaga dhaxda inuu baasana support gareyna ugu dambeyn mahad aad weyn ayaan celin insha Allah taala waan iga cusan inaad soo noqotiin bari soo noqotiin bari dambe soo noqotiin insha Allah taala inaga ajir ilaahay inaga siiyo maxaan rabaa inaan baaq u diro county government uu hoggaaminayo his excellency Nadif Jamac maxaa u maleeyni health waa devolved caafimaad oo dhan waa devolved codsiga maanta aan codsanayno anigoo joogo daloolomidi oo aan ka codsanayo dowladda countiga oo hoggaaminaya Nadif Jamac maxaa waaye in si degdeg ah maanta dhaqaatiir baa isoo bixiyeen 200-300 oo qof baa la caabinaya dadka ayaga meel kale oo isbitaal u aadaan malaha waa dad rafaadsan maadaama countiga ay xilsaaran tahay caafimaadka maxaan rabaa si degdeg ah anagoo weli codsanayo si degdeg ah in daloolomidi dispensary loo dhiso dispensarygaasna waan aaminsan yahay hadda aad baad u dadaalaysaa county government-ku way dadaalaysaa sangura daawooyin baa jiraan ballij daawooyin baa la geeyay laakiin magaaladan way ka fog tahay ballij sangurna way ka fog tahay waa magaalada u dhaxaysa marka waxaan codsanaynaa in dispensaryga la keeno si degdegna insha Allahu taala governor-gana Majib waa uga sugeynaa marka waa maasantiin.